dhibaatada aniga haysatoon ogahay oo dee wax aan mar walba ilaahay ka baryo oon dhaho dee ilaah qalbiga ii dejiye oo dee ma rabo inaan iska eriyo qofna ma rabo. Waanan jeclaan lahaa inaanan keligay ahaan oo inaan soo dhaweeyo guri, waan rabaa, niyadeedu way rabtaa. Haddana waxaan la moodayaa in ma garanaysaa xabsi weyn ay ku jirto. Okay, beryahan waxaan ka dareemay in oo dee sidii berigii hore, inkastoo uu ii sheegaa mar walba waan shaqeeya, waan mashquulsanahay, hawsha igu badan, amoodin inaan kaa dhacayo, dee hadallo warkiisu cad yahay. Haddana shaydaan iyo jinin baa igu leh mar walba, may sidan ma aha, waa si kale. Markaa inankii adoo beryahan markaan ka dareemay inuu mar walba mashquulsan yahay, anigu waxaan gaadhay go-aan inaan iska yara aamuso oo shaydaanka iska naaro. Inkastoo like last week waan xanaaqo, dee waxaan ku yidhi oradoo naga tag, kuma rabo. Oo dee sidii hore matihi, markaasuu igu yidhi shaydaanka iska naar, waxa weeyaan aniga dhankayga waxba isma bedelin, laakiin waxaa tahay qof aad u dareexad adag oo ma garanaysaa. Aniguna waa isku dayayaa buu yidhi inaan ku fahmo, onte dulqaadka badiyo. Waayahay hadda waxaa soo dhow 6 bilood, ma garanaysaa. Anigu weli cabsidii baa igu jirtaa. Go-aan qalbigayga go-aan buu gaadhay oo 6 bilood markii timaado, isaga waxbaa weydiin, haddii isaga uu kuula iman dee hadalladii aad ka heshiiseen 6 bilood ka hor, hadduu waxba ka weydiin waayo, ka dhac oo iska bidaa. Sababtoo aanu gabadh baan ahoo, dee ma rabo inaan dareensiiyo inaan isaga dee wax ka raadinayo. Mar walba waxaan jeclay weliba xagga guurkii waxaan dee ninka ka timaado, you know. Gabadha hadday si kasta gabadha ootad ma suura gasho, waana ninka ka timaado weyaan. Saasay quruxiyeed, saasay tahay quruxiyeed, saasay tahay. Waad isweydiin kartaan, laakiin quruxiyeed waxay tahay in adiga lagu limaado quruxiyeed tahay. Haddana mar walba iminka waxaan dareemaa markaan wada hadlayno, si kasta wuu wanaagsan yahay. Haddana ballamihii berigii hore uu dee hadda shaqaan ku jiraa, waan kusoo qaban markaan shaqada kasoo baxa, ama howlahana ku jira, wax kasta si kasta wuu igu sheegayo. Haddana waxaan dareemaa waxyaalo qaarkood in sidii hore wax iska yara bedeleen, ma garanaysaa. Anigii mar walba waxaan is leeyahay, niyadda khayr u sheeg qofku, hadduuna warkiisa kuu caddayn, una day ku odhan, una ku dhihin saayo saa weeyaan, ama isiino kuma rabo, ama waxa de inaan anu mar walba sii dabagalo, aniga igu tahay qof dee mushakil fara badana oo ma garanaysaa. Markaa de niyaddiina khayr baan u sheegayaa, haddana waan dareemayaa inay wax isbedeleen. Markaa I don't know like okay, su-aalan ku weydiinaya isna leeyahay. Su-aasha kuwaadan ku weydiinaya waxa weeyaan, marka iminka laga tago inteeray mataqaana wax isbedelay laga tago, markiisii hore ama 1 month before, hal bil ka hor, koolka uu kusoo waco ama adigu aad wacdo, muddo intee leg ba ku salayn kartay toda hadashaan? Yacni intaan koolka ku jirno mise? Ha, koolka isugu jirtaan. Wallaahi dee muddo dheer, qofka markaad isxiiseynaysiin dee waqtigu wuu iska cararayaa. Markaa ka kaalay 3 bilood ama bilihii ugu horey ka kaalay, intii dhexe normalka ahayden, intii normalka. Wallaahi dee isla sidii uun isla caadi oo wax aan dareemay oo de mar walba aniga dee dhankayga calaacliya waxa ka muhiimanayno waxaas laa qofka dee minute. Waxaan odhan karaa aduu like aduu 2 saacadood meelaha saacad iyo bad hagaas waa qalab maalinki ama 24 saac imise tabe call idin kala geli jiray ama wici jirta? Wallaahi mar walba isagaa soo qaban jiray, mar walba isagaa iga warhayay oo dee xageed joogtaa, shaqadii ma kasoo baxday, waxma cuntay, waxyaalo noocaaso dee heer xitaa wuxuu gaaday xitaa aniga dhaho dee adu imaba soo anagu soo waca mooyaane aniga igama warhaysid. Oo marka xitaa anaa isku dadaalay inaan isaga dee tuso inaan aniguna dee sidiisoo kale xiiseynayo oon wawaco. Okay, wait, 3 saacadood
adigu waxaad is tahay baad samartay isniyo isagu reer mu samray isagu may okay waa single okay su'aasha kale kuwiida waxaa isniyo age kiina inta u dhexaysa maadaa ka weyn misesaa ka weyn aniga ka weyn da inta leba kuntay aniga waxaan ka weynahay isaga like 10 years malaha 10 years ba kuntay okay yeah. Isniin saadiga exga ka dareemay aad qurbaha joogtaa ha isna wadankii dalkii hooyo joogay adoon ii sheegay magaalada ama gobolkan ii sheegay may isna wuxuu joogaa qurbaha isna qurbu wuxuu joogaa yeah. Laakiin maxaa ma yurub ama amerika yurub na maaha amerika na maaha laakiin wii okay waa amerika okay waa amerika wey okay wey okay isniinoy xiriirkaas ka soo afta aniga aragteeda in sababta u saabsan ku sheegayaa laba sababoodba u soo aftar gabadh haddii aad iskuursanaysaan inaad iskuursanaysaan inaad same age tin iskuursadaan ama adiga waxoogay kaa weyn waxaan ku salaynayaa culturka soomaalida ku salaynaya walaal dhaqanka soomaalida ku salaynaya sax dhaqanka soomaaliyeed yaan ku salaynayaa walow isagoo kuu qanacsanyahay haddana faruxma tashiil waxa ilaa baa jira ma doonaya inaad dhisto guri mar walba aad ku joogto dareen oo markuu kaa baxabaad leh tro dibadda maxaa laga soo odhan doonaa dadku maxay odhan doonaan gaabka aidka idiin dhexeeya isniina ay wiila ka weyn tahay maxaa lasoo sheegi doonaa mar walba inaad dareen ku joog ahaati ma doonayo mid waa qodobkaasi qodobka labaadna waa long relationship laba qof oo laba meelood kala jooga waxaa ka haboon qof kula meel jooga haddii laba qof laba meelood kala joogaan financial baa lagu heshiin dhaqaale baa lagu heshiinay wehelkii baan lagu heshiinaynay markasta waa tigid aad goosato haddaa awoodo iyo ama tigid isagu soo goosto waa isku socod labada qofna haddii laba meelood kala nool yihiin waa laba qofoo saaxiib umay noqonaysaa kama dhargeysid qofkii qofkii ma dabeecad baranaysa qofkii ma dabeecad baran kartid anigoo maxamed for example haddaa maanta isniino guursado oo ay bil ii timaado waxa ugu badanaad bixi kartaa waa bil dad xagga xagga u boodo four week baad shaqada ka carari kartaa haddaad bil ii timaado wax walba waan karsan karaa bishaas wax kasta waan kaa qarin karaa ama wax walba wax kasta way ku hoos mari karaan baahidii ninkeega aad u qabtay baahidii lamaanahaaga aad u qabtay barashadaadii wixiiba iyagoo qabiyaa ayaad iga noqonaysaa sidaas si lamid haddaan kuu imaadana bishaasi nacam it's not enough ma kugu filaa anoo qodobada walaal ku eegay isniinay aragtid ahaan maxamed ahaan waxaan ku odhan lahaa iska soo aftirwaa xulashadaad xulanaysa ha ahaato mid ku salaysan deegaanka aad joogto gobolka aad joogto meesha aad taagan tahay waa qodobka labaadee ninkaad guursanaysa same age ahaada ama kor adiga kaaga weynaada si meesha uga baxo dareenka mataqaanaa ama foruxma tashiirku meesha uga baxo ha nacam guri haddii aanaad guri xasiloola inaan ka helay nin guri ma noqonaya isniino anigoo adiga kuu kalsoon anigoo agekaaga ama gurigaad soo martay whatever ay tahayba adiga kuku qaatay anigaba waxaa macquula cilada aan lahay adigu qaatay haddana mar kastaba dhaqanka soomaaliyeed inta waxaa muuqata qeybta hooyada muuqata ama qeybta gabadhumaa muuqata si kastoonu adag ahayna saameyn bay igu samaynaysaa saameyn bay igu samaynaysaa aniga waxaa saameyn igu samaynaya faamiligeyga hooyaday walaalkay walaashay iyo ehelka faamilka deegaanka ku noolaha saameyn igu samaynaya xataa haddaan nin rag ahoon iska difaaca waxaasi toos aan laysoo abaarin hadallada iyo xanta ay ugu badanayaa soo taasi waxay keenaysaa kalsooni dara ay keenaysa aniga maxamahani waa abuureysaa adigana xataa haddii aniga ani kalsooni dara adiga kugu abuureysaa maxamed xili muu bixi maxamed xili muu meel kale u guuri maxamed xili muu nacam kuu furtuuri nacam mar walba cabsiba ku noolaanaysaa marka waa inuu cabsi ka reebaraato relationshipkaaga ama guurkaaga waa ina cabsi oo dhan ka reebaraato waxay sheegataba haweydo ma fahantay isniinoy hadday jirto waxaan ka tegaya waad ii sheegi kartaa walaalo mana doonay mar labaad inaad labaatan sano maqnaatade mika labaatan sano maqnaan ukuma odhanin
المغشى. مي واسكا والله واسكا حلف حبيان انا وحن عمسنا وحو الى هاي اقرات وحو دافية معها كنت لقرين انا لبعتن سنة نقضوه سنجل لكن واسدو ده الى هاي اقري فاني سا وقتي وقتي يدو سا اي تاي ان ويل كان انو دو حلو كمان قرين وانو شاقي مالو شاي ده ده انو وشي ده دي سيساق انو لهم باوك يسجع أنا مرك هرا في كل صوت قليل من قرن إنسان ها مرك مي حور ورين إسنين ولا على هرتا هرتا نروش هذا ورك كسر نروش هرتا حر نقا نروش هذا ولا إن بات هاي وتروح بات هاي وذهير استجيان كذا أذون وقت بحنين أذون دقالة بحنين أظن مير فوق واحد بكر رادينين ورال إلى هاي حد بحرك واحد لقود سالك إحنا ورال سنين واحد كهري سا ديجا كتشتور المعن إذن هل كتشو إلى جبرك السيو أنها كتشو إلى نحكي السيو قروح خصاص يكو قروح بان تا ورال حد أنا ساي حيانا حيانا نغطى إلكنا ونبات قلعان إن أنا وطرع ماشي كورا فرديا أدونا نيجد بال هاي سا أما قوانا بال ليلة إن قدرتي على نواح الكيرا خيارك كان كلمات أنا aan ka hadli kuma baajin karo adiguna wanaag aad jeceshay jacayl aad jeceshay rabitaan ninka u hayso kuma keeni kartid wax walba waxay ka yimaadaan subxaana wa tacaala xagga ilaahay bay ka yimaadaan ilaahay baan aaminaynaa ilaahay inaan ku goona walaal laakiin anu waxaan ku tuseynaa inaan ku iftiimiyo waxyaalaha dhici kara may waa dii iftiimisay wallaahi waayo warwar badan baa igu jiray وأنا أتكلم عن سنتاي قف عن وحوي ديون وان بعدين إيه بديك from a male perspective قرر نسا ترى دنو وح ونعكسن إنه حمسكو شعبه ترى بيكو كان سنين وأتكلم عن سنتاي جمتي على مدن على مدن على مدن إن شاء الله ونال إن شاء الله أرتا قرال كإلهي بن يرفقونا قدرت إلهي بن قرال أركو انت دي ليش تنقف في الاكس والعويا وارن وارن وان ما تنتهى ولا على ابد ما تنتهى ادنا كوساسني ان شاء الله خير ما كل تيليا ان شاء الله مركز كل بدونا هدي لنا هذا ان شاء الله ما بقيت بيت وما كنت هنا وما لنت معاد الى هي موقف قلبي يس اللي قلت له ولا او شي شكار حق كوسو دعينيا يغير سي واحد كوسو دعينيا يغير حق كوي ديالي كوسو دعيان سنيني الى حين ما تخانا كو اصلاح يو كدجيو امين امين ضمان وما تنتهى وما تنتهى ولا على ثانك يو I'd better say thanks for that. Thank you. Hey, have a good night.